assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa xagga inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horta la kaxaaji daahir calasow shaxshaxley iyo waxa nooca noocan la midkaaba edereynikoo qaxlaana maxaan ku dhahdaayey waxaan naqaaniyo dad urayo nijaasaatiin horta Soomaali meeshaad kaga jirtaana baal madow aad kaga jirtaana sogtiin ayaad imikaad cayla soo fadhidan tifiyada waarmaydaad xujoonayaan dad waaweyn ahayn waxa caydan aad eer tifiyada la fadhidaan markhaalna burdaar calasow oo idinku maxaad tihiin faqashlaan nacasiyo nacas ku dhale maraankee doqonka warar waxaate wax orayo dhintaan kulaniyo raaxa mar hooyadood baa la wasaa meel meesha laaliyo meesha joogtaana wax lagu gubo oo waa xaggii inankii toddoba jeer nijaas baa tiinba toddoba jeer in iniga maydho weeyaan markaasaad annaga wax naga sheegaysaa waariyaa doqono eeder caad iska dhig maxaad tihin markhaallaan eeder wiilkaa sharaf badan yihiin soomaali wiilkan aad ka hadlaysan eeder annagu garanba maynaba waa soomaalilaa wiig adeero ma garata waariyaa doqonow eedana naga daaf lagaadadan iyo caydan eeder ogsidee waxa caydan adee tifiyada la fadhidaa hawiyi hooyadii baa la wasaa hawiyi saaqada jeexiisa ma gaadho maxaad ka sheekaynaysaa adeero waar hadduu ilaahay idamkayga leeyahay waxaan doonayaa saaxiibyaal wixii soomaaliland dara inaadan hakin inaan laga aamusin oo aydan aydu dhasho raaxa marka in loo jawaabo oo aragtinida laga yeesho maanta inakeena raaxa marka eedan annaga qaxootibaad nagoodatiin oonu in ixtiraanaayo walaaltinimada iyo sharaftan wax ka naqaanaa eeder weyn sida cayd eeder wixii soomaaliland dara dhiiglow eeder ka hadal arrintana ka aamusin waxa eeder caydan tifiyada laynoola soo fadhiyaa waahay eeder waxaan la hadlayaa dhammaan shacabigayga sharafta gaadhay karaamada iyo cisiga ilaahay u sugay waxaan leeyahay tumaga koowaad noolaada cadowgiinu ha dhaco soomaaliland ha waatan leeya jirto ha joogto eeder soomaalilandna weligeed yaalaheed bayna soomaaliya kusoo noqonayn ha iska daa soomaaliya kusoo noqonayd dib baanaanu jallaacayn ma garatooriya soomaaliland waa soomaaliland eeder aqoonsigeega duu kun sano nagu qaadanayana eeder soomaaliland soomaaliland bay haanasa weligeed bayna eeder kusoo noqonayn meesha aad ka hadlayso ma garatooriya doqonow waxaan iminka ka codsanaya dhammaan umadda soomaaliland in fiidiyogan sheer gareeyaan oy gaadhsiiyaan dadkan cuqdadu ka buuxdo ee hooyadoodii aboodba wasay meelay joogaan buwa nijaas weeye horaa loo sheego leedhi toddoba jeerka maydha eeder waad uraysaan afkiina uray eeder weyn sidee eeder caadi iska dhiga maxaad ka sheekaynaysaan adeero waxaan la yaabay muxuu yidhi daar calasow wuxuu yidhi eeg siyaasiyiinta ku jira soomaaliya ee soomaaliland u dhashay eedana maxaad ka sheekaynaysaa adeero kuwaas waa kuwa soomaaliya ugu nasabsan weeyaane eedaro dowladnimadiinni wixiin hore ka horumarka ka geysta weeye ta labaad nin xamar u shaqo tiga ta annaga nagama tirsana annagana taa waxba nagama qusayso dowladdaa linigu jira.